danjiraha safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan. Danjire Maxamed Sheikh Isxaaq oo weeliyo madaxa ganacsiga ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan, Yuusuf Axmed Xasan Yuusuf Jeego, ayaa maanta kulan la qaatay wasiirka wasaaradda warshadaha iyo ganacsiga ee dalka Suudaan, Madani Cabaas Madani, waxaana kulanka looga wada hadlay sidii dib loogu nooleyn lahaa xiriirka ganacsi iyo midka iskaashi ee dhexmara labada dal. Sidoo kale waxaa laysla soo hadal qaaday in ganacsatada Soomaaliyeed si gaara loogu tacaamulo arrimahooda ganacsi ay ku leeyihiin dalka Suudaan. Waxaana markuu kulanku soo idlaaday, warbaahinta qaranka uga warbixiyey waxyaalihii ay ka wada hadleen madaxa ganacsiga ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan, Yuusuf Axmed Xasan Yuusuf Jeeba. Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Saaka waxaa kulan uu dhexmaray danjiraha safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan, danjire Maxamed Sheikh Isxaaq iyo wasiirka wasaaradda warshadaha ganacsiga dalka Suudaan, Mudane Cabaas Madani. Kulankaasoo diiradda lagu saarayay sidii dib loogu noolayn lahaa xiriirka ganacsi iyo mid warshadeed iyo mid iskaashi ee lagu leenahay dalka walaalaha ilaa Suudaan. Sidoo kale waxaan kala hadalnay sidii shaqaalaha wasaaradda tababar loogu fidin lahaa iyo sidii loo abuuri lahaa dhaqaaqa ganacsi ee midka hadda ee lagu leenahay dalka Suudaan mid ka wanaagsan. Sidoo kale waxaa looga hadlay in heshiis isfahan ay wada galaan labada wasaaradood, wasaaradda ganacsiga Soomaaliya iyo tan Suudaan, iyo labada kale ganacsi. Sidoo kale waxaa jiri doona kulan ganacsi oo aad u weyn oo dhexmari doona dhowaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo kuwa reer Suudaan. Kulanka oo ku soo idlaaday Safkarad Miro Dhala ayaa la rajeynayaa in Soomaaliya iyo Suudaan ay yeeshaan xiriir ganacsi, waxaana dhowaan la rajeynayaa in kulan ganacsi uu dhex maro labada wasaaradood iyo labada rug ganacsi. Ganacsatada labada dhana, kaasoo loogu magacdaray Isbuuca Ganacsiga Soomaaliya iyo Suudaan. Axmed Maxamed Axmed Axmed, British, Warbaahinta Qaranka, Khartuum, Suudaan.